السلام عليكم داود يا الكسول هذا وركي وقدم بيا ودين هاي قراتي في قلب بعض كداون دون تانا وحكم دا دولة إنجليز كود دينين تي وقدم بيسا لوجودنا يدقال كلاس عناط سيسي مدحوينها سمال لان مصبيح عبد كديب كل المجال هذا هرجيسا كل حمراء مدحوين بيح يسافر كعصبة دولة إنجليز كايو صادر سطاي سوماليا خلاف حقن ولا حرير الدور الشدة جبلان أو كده قرحة مدحوينها مملكة جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي يمدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود كديمر كل يسكوف فهم وعي وقت جا أيدا عيسى الدور الشدة جبلان يكلاب الشدة مذكرار سهل صناعة أو هريوس ميستي أحمد مدوبي guddiga doorashooyinka Puntland oo ku dhawaaqay in aanay 25 bishan doorasho ka dhici doonin degmooyin ka mid ah gobolka Dugaal oo ay ugu horeeyso degmada Garoowe kadib markii ay halkaas isku balaariyeen ciidamada mucaaradka taabacsan ee diidan doorashada qof iyo codka ee Puntland iyo qilaafka u dhaxeeya horjoogayaasha Al-Shabaab oo sababay in mahad karatay uusan ka qayb gelin shir sanadlaha ah oo ka dhacay gobolka Jubada dhexe oo Al-Shabaab ay ku jahaynayeen dagaalka ay kula jiraan dawladda federaalka ee Soomaaliya qodobada ay kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Grand TV oo diyaar garoobay go dhameystiran isku soo noqod haboon daawadayaal markii labaad ku soo dhawaatan wararka Grand TV oo dhameystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sida hor dhac warkan aan idin kugu sheegayba dawladda Ingiriiska ayaa digniintii ugu dambeysay oo la xiriirta xaaladda dagaal ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool siisay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kadib kulan magaalada Hargeysa gaar ahaan qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa ku dhaxmaray madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka cusub ee dawladda Ingiriiska ay u soo dirsatay Soomaaliland iya ambassador Mike oo dirada lagu saaray xaaladda guud ee Soomaaliland iyo sidii loo hakin lahaa dagaalka Laascaanood ayuu safiirka cusub ee Ingiriis waxa uu ku booriyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in dawladdiisu ay si buuxda u hakiso dagaalka Laascaanood isagoo sheegay in xilligan wixii ka dambeeya dawladda Ingiriisku ay qaadi doonto talaabooyin dhab ah oo lagu hakinayo dagaalka Laascaanood hadii uu sii socdo dagaalkuna ay taakeen karto in dawladda UK ay hakiso dhamaan taageerada ay siin jirtay Soomaaliland ee dhinaca mashaariicda kabka miisaaniyadeed caawinta ciidamada iyo dhinacyo kale oo dawladda Ingiriiska ay ka taageeri jirtay Soomaaliland kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii dawladda Ingiriisku ay qayb uga qaadan lahayd xasilinta guud ee deegaanada Soomaaliland gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dhameystirka doorashada madaxtooyada Soomaaliland iyo tan ururada siyaasadda oo qilaaf ballaaran ka taagan yahay shirka ayaa lagu lafaguray sidii ay dawladda Ingiriisku gacan uga geysan lahayd hirgelinta doorashada ururada siyaasadda Soomaaliland iyo tan madaxtooyada oo mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ay isku hayaan si loo helo doorasho dhameystiran oo si xasiloon ku dhacda kana hirgasha Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safiirka Ingiriiska waxa uu la wadaagay xaaladda guud ee Soomaaliland wuxuuna madaxweyne Biixi si gaar ah uga hadlay arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isagoo oo shaaciyay sida ay uga go'an tahay xukuumadiisa in xal nabadeed lagu soo dabaalo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in markasta ay ka go'an tahay xabad joojin diyaarna ay u tahay dawladdiisu in nabad lagu soo dabaalo magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaano oo muddo ku siman 4 bilood marti gelinaysa xiisad dagaal iyo dagaal ka fool ka fool ah oo u dhaxeeya ciidanka militariga Soomaaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka SSC oo ay baritaarayaan ciidamada ka soo gurmaday dhinaca deegaanada Puntland madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in dhowr jeer ay xukuumadiisu ku dhawaaqday xabad joojin xal loogu helayo xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool balse aan wax laga soo qaadin isla markaana aan dhag jalaq loo siin xabad joojinta iyo wada hadallada ay ku baaqday Soomaaliland ee laga dalbanayay garabka kale ee ku kacsan xukuumadda ee ku sugan Laascaanood wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin haddana inay mar kale qaataan dhabaha nabadda oo ay dagaalka joojiyaan haddii laga helayo dhinaca kale sida uu ku dooday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safiirka cusub ee dawladda Ingiriiska ay u soo dirsatay Soomaaliya wuxuu sheegay in xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Laascaanood ay si weyn u dhibayso dhammaan danayaasha caalamiga gaar ahaan dawladda UK wuxuuna ku celiyay sida ay uga go'an tahay dawladdiisa inay ka qayb qaadato badbaadinta dhiigga ku daadanaya Laascaanood iyo in dadkii rayidka ahaa ee magaalada ka barakacay dib loogu soo celiyo guryahooda maadaama ay muddo dheer ka maqan yihiin guryahooda oo ay ku sugan yihiin kaamam iyo xeryo barakacyaal oo
ku yaala gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu sheegay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya in ay dowladda UK diyaar u tahay taageerista dhab kasta oo xal loogu heli karo colaadda degmada Laascaanood. Kulanka dhexmaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Ingiriiska waxaa ku weheliyay dhinaca madaxweynaha Soomaaliland kulanka wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland ahna kusimaha wasiirka mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca wafdiga safiirkana waxaa wehelinayay mas-uuliyiin kale oo ka socday xafiiska horumarinta UK. iyadoo wax ka yar 60 ay naga xigto xilliga uu ku egyahay mudaxilaadka sharciga ee 4 ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo soo bilowday mudaxilaadkiisii labaad ee uu dib isugu caanashubay kursiga madaxweynaha Jubaland 2019 xilligaasi oo doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo oo ay diiday dowladdii dalka ka jirtay waqtigaasi ee uu farmaajo hoggaaminayay uu Axmed Madobe ku iclaamiyey in uu markii labaad isagu yahay madaxweyne weynaha dowlad goboleedka Jubaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe talaabada ugu weyn ee uu ka fakarayo ka hor dhamaadka 2023 waa in uu xaqiijiyo ku soo laabashada kursiga madaxweynaha Jubaland markii saddexaad, waana tan ku qasbaysa Axmed Madobe inuu u dhawaado dhanka fila Soomaaliya oo uu ka rajaynayo inay kala shaqeyso sidii uu kursiga ku soo laaban lahaa. Balse xogaha rasmiga ah ee uu helay Gra TV ee ka imaanaya fila Soomaaliya oo uu ka socdo shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo Puntland ay ka maqan tahay waxay sheegayaan in is-arag gaar ah oo dhexmaray hogaamiyaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud in uu isfaham waa ku soo dhamaaday is-aragaasi kadib markii ay labada dhinac isku aragti ka noqon waayeen waqtiga ay dhacayso doorashada Jubaland, sida ay u dhacayso cidda maamulaysa iyo damaca Axmed Madobe ee kursi doonka Jubaland markii saddexaad. Madaxweynaha maamulka Jubaland wuxuu soo jeediyay in ay Jubaland qaadato muddo kordhinta 1 ah ee ay meel mariyeen golaha baarlamaanka Jubaland ama golaha wakiilada ee maamulkaasi, taasi oo ka dhigan in Axmed Madobe uu doonayo in ugu yaraan 1 iyo 2 oo dheeraada uu kursiga ku fadhiyo marka laga qiyaas qaato 60 ee ka hartay muddoxileedkiisa sharciga ah iyo 1 ee dheeraadka ee uu doonayo inuu ku darsado isaga oo tixraacaya go'aan ay gaareen baarlamaanka Jubaland. Axmed Madobe wuxuu sheegay inuu doonayo in ugu yaraan sanadka dheeriga ah in uu qaato oo uu madaxweyne ka sii ahaado Jubaland, wixii intaa ka dambeeyana uu fila Soomaaliya kala xaajoon doono qorshaha doorashada Jubaland sida ay u dhacayso cidda maamulaysa iyo damiciisa si joogitaanka Jubaland ama ka tegitaanka maamulkaasi. balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay horay mowqif adag uga qaadatay muddo kordhinta maamul goboleedyada oo laga diiday Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo dowlad goboleedyada kale dhammaantood, islamarkaana aan laga aqbali doonin Axmed Madobe oo kaliya inuu qaato muddo kordhin 1 ah oo aan la isku waafaqsanayn. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud in sida ay Koonfur Galbeed doorashadu uga dhacayso dabayaaqada sanadkan 2023 in uu doonayo inay doorasho ka dhacdo dowlad goboleedka Jubaland oo lasoo xulo baarlamaan cusub oo dooran doona madaxweynaha soo socda ee Jubaland. Xasan Sheikh ayaa sheegay in aanu si gaar ah u diidanayn Axmed Madobe oo uu jecel yahay in uu kursiga ku soo laabto xitaa markii saddexaad, iyadoo laga qiyaas qaadanayo xiriirka qotada dheer ee hadda labada dhinac u dhexeeya, balse uusan doonayn madaxweynaha Soomaaliya in uu isku furo dhabo cusub oo haddii uu Axmed Madobe u ogolaado muddo kordhinta 1 ah ay qasab noqonayso inuu aqbalo muddo kordhinta ay samaysteen lafta gareen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Xasan Sheikh wuxuu sheegay si uu uga baaqsado wada cusub oo ku furata in uu doonayo in Axmed Madobe 2 kadib inuu isku diyaariyo doorashada madaxweynaha Jubaland oo loo dareero sidii loo soo xuli lahaa baarlamaan cusub oo Jubaland ay yeelato, islamarkaana laga shaqeeyo sidii xasiloonida Jubaland loo sii laba jibaari lahaa oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubaland ay xiriirkooda u xoojin lahaayeen.
inkastoo is aragga koowaad ee labada dhinac ee doorashada Jubaland ku saabsanaa oo markii ugu horeysay ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hoggaamiyaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu ku soo dhamaaday is afgaranwe hadana waxaa lagu ballamay in wada hadalladu ay sii socdaan oo laga baaraandago qorshaha ugu habboon ee Jubaland ay doorasho kaga dhici karto loona qancin karo dhinacyada Axmed Madobe ka soo horjeeda waxa uu si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya u soo qaatay diidmada ay Axmed Madobe kala hor yimaadeen siyaasiyiinta ku garabka Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soo jeeda gobolka Gado oo ugu horeeyo wasiirka amniga Soomaaliya Doodisho Senator Fartaag Senator Iftiin Baasto iyo xubno kale oo reer Jubaland oo dhamaantood diidan in Axmed Madobe sii joogo kursiga madaxweynaha Jubaland dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka Jubaland ayaa kolka hore ku taamayay in ay xal u helaan xiisada gobolka Gado balse iyadoo arintaasi aan xal laga gaarin ayaa waxaa soo kordhay arinta doorashada Jubaland oo laba bil oo kaliya ay ka harsantahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe wuxuu ahaa hoggaamiyaha aan dhicin ee Jubaland tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi 2013kii waxaana 10 sano oo uu ku fadhiyay kursiga madaxweynaha Jubaland uu weli damacinaya in uu xafiiska sii joogo hase yeeshee kalkan waxaa ku furan dabeylo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinaca gobolka Gado qorshahan waxaa horkacaya siyaasiyiinta magaca leh ee ka soo jeeda gobolka Gado oo aaminsan in la joogo xilligii ay iyagu hoggaamin lahaayeen Jubaland ayna qaadan lahaayeen kursiga madaxweynaha ee Jubaland waxay ku doodayaan in haddii ay Jubaland tahay maamul la wada leeyahay in la joogo kalkii ay reer Gado kursiga madaxweynaha ku fariisan lahaayeen haddii ay taa dhici weydana ay ka tashan doonaan dowlad goboleedka Jubaland kacdoonka dhinaca gobolka Gado ee ku furan Axmed Madobe iyo isfaham waaga arrinta doorashada ee hadda soo kordhay ayaa culays kale ku noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland inkastoo uu Axmed Madobe ka faa'iideysanayo xiriirka qotada dheer ee uu la leeyahay dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh hoggaaminayo oo uu hadda faa'iido gaar ah ku qabo marka la eego sida ay fila Soomaaliya u go'doomisay Puntland una soo dhaweysatay Axmed Madobe guddiga doorashooyinka Puntland ayaa hakiyay doorashadii golayaasha deegaanka ee saddex degmo oo ka mid ah gobolka Nugaal kadib markii ay Maleeshiyaad hubaysan halkaasi isbaarooyin dhigteen oo ay hor istaageen in doorashadu ay ka dhacdo saddexdaasi degmo sida ay sheegayaan wararka laga helayo garowe guddiga doorashooyinka Puntland ee Tibet ayaa doonaya in ay dib u dhigaan doorashada saddex degmo oo gobolka Nugaal ka tirsan kana mid ah 33 degmo ee doorashooyinka golayaasha deegaanku ay ka bilaaban lahaayeen Khamiista maadaama ciidamo hubaysan oo ka soo horjeeda doorashooyinka oo ka amar qaadanaya siyaasiyiinta gobolka Nugaal qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Garowe iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Nugaal kuwaasi oo diidan in wax doorasho ah ay ka dhacdo degmooyinka Puntland kuna tilmaamay doorashada mid aan loo dhameyn oo dani iyo urur siyaasadeedkiisa ka ah ay doonayaan inay ku shubtaan Tibak ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay dib u dhigto doorashada saddexdaasi degmo oo kala ah Garowe, Dangoroyo iyo Godob Jiiraan waxaana ku sugan saddexda degmaba ciidamo hubaysan oo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dani ka soo horjeeda ciidamadan ayaana saacadihii la soo dhaafay la wareegayay sanaadiiqda codbixinta ee dadweynuhu ay doonayaan in ay ku codeeyaan kadib markii ay guddiga doorashooyinku deegaano ka tirsan Puntland u daabuleen sanaadiiqda lagu codaynayo oo ay qaarkood qabsadeen maleeshiyaadka hubaysan marka laga soo tago caqabada ka taagan saddexda degmo waxaa si habsami leh u diyaar garowga doorashadu ay uga socotaa degmooyinka kale ee Puntland oo doorashada looga dareerayo isla markaana ay dadweynuhu codkooda dhiibanayaan si ay u soo doortaan xubnaha ku matalaya golayaasha deegaanka inkastoo aan loo kala codeynayn musharaxiinta golayaasha deegaanka haddana waxaa la kala dooranayaa ururada siyaasadda si ay cod ahaan u kala horumaraan ururada iyada oo saddexda urur ee ugu codadka badan ay noqon doonaan saddexda xisbi ee Puntland ay yeelan doonto doorashada hadda ka dhacaysa Puntland ee golayaasha deegaanka waxaa ugu cadcad saddexda urur siyaasadeed ee kala ah ka oo uu hoggaamiyo Siciid Dani ahna ururka xukuumadda urur siyaasadeedka mideeye ee uu hoggaamiyo Asad Diyaano iyo urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ama Sincad oo uu hoggaamiyo Jabiye saddexda urur siyaasadeed oo isku deegaan ka soo jeeda ayna hoggaaminayaan siyaasiyiin reer qardhooda ayaa waxaa loo diyaarinayaa inay noqdaan saddexda xisbi ee Puntland ay yeelan doonto waana tan ay sida weyn uga carodeen siyaasiyiinta reer Garowe oo iyagu door biday inay doorashada hor istaagaan
jidgooyana u dhigaan sanaadiiqda cod bixinta ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Waxa ay xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda Garoowe ay diidan yihiin in saddex urur oo siyaasiyiin isku reer ah ay madax ka yihiin inay noqdaan saddexda xisbi siyaasadeed ee Puntland ay yeelan doonto maadaama lagu guul dareystay oo caqabado ka dhalatay isbeddel lagu sameyn lahaa dastuurka Puntland oo Saciid Dani doonayay in meesha laga saaro qodobka sheegaya in Puntland ay yeelato saddex xisbi oo laga dhigo shan xisbi. arinta wax ka beddelka dastuurka oo ay diideen siyaasiyiinta mucaaradka ayuu Dani kaga gol lahaa in saddexda urur ee isku deegaanka ee hadda doorashada golayaasha deegaanka ugu cadcad in lagu kordhiyo laba urur siyaasadeed oo kale oo ay madax ka yihiin siyaasiyiin kasoo kala jeeda Garoowe iyo Gaalkacyo si la isaga dhex arko hoggaanka ururada siyaasadda ee Puntland. doorashada Puntland ee ay caqabaddu u ka dhalatay ayaa hadda u muuqataa mid boqolkiiba siddeetan lagu guuleystay in la dhammaystiro waxyaabaha doorashadu u baahan tahay si ay u qabsoonto, islamarkaana deegaano badan oo Puntland ka tirsan si xasiloon ay doorashadu uga dhacayso marka laga soo tago saddexda degmo ee gobolka Nugaal ka tirsan ee ay weli maleeshiyaadka hubaysan ka howlgalaya ee ay doorashada diidan yihiin. guddiyada korjoogtada ka ah doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka galmudug ee ay hogaaminayso Xalimo Yaray oo gaaray Puntland si ay doorashadan goobjoog uga noqdaan. galmudug oo daris la ah Puntland waxay dhowaan sheegtay inay isku diyaarinayso doorashooyinka qof iyo codka ah ee degmooyinka, taasi oo ay hadda wakiilada beesha caalamku dadaal gelinayaan. madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey uga soo horjeestay hanaanka aan la isku waafaqsanayn ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, inkastoo uu guuldareystay damici fila Soomaaliya ee xakinta doorashada qof iyo codka ah ee Puntland oo uu Saciidani u muuqdo nin guul ka gaaray khilaafkii kala dhexeeyey fila Soomaaliya, islamarkaana ka dhabayn doona qabsoomidda iyo dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland si ay Puntland u qorto taariikh cusub oo siyaasadeed, islamarkaana ay kaga gudubto hanaankii awood qaybsiga qabiilka uguna xuub siibato hanaanka dimuqraadiyadda dadweynuhu ay gacanta ku hayaan ee doorashooyinka qof iyo codka. iyadoo dhowaan ay Al-Shabaab shirweyne ay ku jahaynayeen dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen gobolka Jubada Dhexe ayaa waxaa la isweydiinayaa sababta mahadkaratay oo ka mid a xubnaha sarsare ee Al-Shabaab uu uga maqnaaday ka qaybgalka shirkaasi iyada oo tuhun laga muujinayo khilaaf u dhexeeya Abu Cubayda, hogaamiyaha sare ee Al-Shabaab, iyo mahadkaratay. kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan deegaan ka mid a gobolka Jubada Dhexe ku qabatay shirweyne wadatashi ah oo looga hadlayay waxa ay kooxdu ugu yeertay jihaadka ka socda bariga Afrika. shirweynaha ayaa waxaa ka soo dhex muuqday qaar ka mid a madaxda sare ee kooxda oo ugu horreeyo amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda, sida ay muujinayeen sawirada iyo muuqaalada la baahiyey. inkastoo Al-Shabaab ay qariyeen wejiga hogaamiyahooda oo madasha fadhiyey, shirkan waxaan ka soo muuqan mahadkaratay iyo madax kale oo ka mid a hogaanka kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay in dad badan ay isweydiiyaan sababta ka dambeysa inay ka soo muuqan waayaan shirweyne intaa le'eg oo ay qabsatay kooxda Al-Shabaab oo lagu jahaynayay dagaalka ay kooxdu kula jirto dowladda Soomaaliya. arrintan waxay timid iyada oo muddooyinkii dambe la hadal hayay inuu jiro khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay hogaanka sare ee kooxda, ayna u kala jabeen laba garab oo kala taageersan mahadkaratay iyo Abu Cubayda. ibraahim aadan oo aqoon dheer u leh kooxda Al-Shabaab iyo hoggaankeeda haatana la shaqeeya dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in shirka uu ka soo muuqday amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda oo ah mid aanay badanaa ka soo qayb gelin madaxdooda sare. ibraahim wuxuu sheegay in shirka noocaasi oo kale ah loo qabto kuwa gobollada ama horjoogayaasha gobollada ee Al-Shabaab, oday dhaqameedyada iyo culimada taabacsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan qasab ahayn in lagu wada arko shirka gudihiisa madaxda sare ee Al-Shabaab. shirweynaha uu dhowaan ka soo muuqday Abu Cubayda waxa uu ibraahim ku sheegay mid sanadla ah, kaasi oo kooxda Al-Shabaab ay bilowday kadib markii hoggaankoodii hore ee Axmed Godane uu baabiiyey golaha shuurada ee kooxda Al-Shabaab. kooxda Al-Shabaab ayaa markii hore ka koobnaan jirtay laba gole oo kala ah golaha shuurada iyo kanfulinta, kadibna waxaa la baabi'iyey golihii shuurada oo uu Godane kala diray.
هذا وحا ايا الشباب ككوبين هل قولي وانا تنكين تاين اوودا يعد قوان كدبتا اهجاري سالايسكو قبصدو احمد ديري ابو عبيدة هقاميها الشباب يسيدو كلمهات كرتاي ايا دور جيرسكو قلافي دقالك اي كل جيران كوحدة الشباب وحانا بليو قدن بيسيوين اللو هذا الهي يسوق تقلمدا ان لبدا قرب ايس قلافي وميد كميدا وضا هذا اللفرو الدولة فدرالك اي سوماليا وحانتا كودن وراركي قدن بيات كدا ونسين قراتيفي.